qaabka 1xbet la isaga diiwaan geliyo loona buuxiyo personal profile-ka. Gal appka 1xbet ku dhufo registration, marka waxaa ku soo baxaya 4 option. One click ku dhufo, automatic wadanka aad joogto ku dooran yahay. Kaliya waxaa iska bedelaysaa currency-ga oo xagga lacagaha dollar dooranaysaa. waxaad tig saaraysaa policy 1xbet. halkaas wuxuu kugu soo muujinayaa userka iyo passwordka uu ku siiyay. hadhow waa iska bedeli kartaa, userkan waa iska bedeli kartaa, passwordkan waa iska bedeli kartaa. copy dheh, screenshotna ka qaado. okay, appkeena ina geey. hagaaga hadda waxaan u baahannahay inaan buuxino personal profile-ka. waxaa ku dhufanaysaa menu-ga, kadibna xagga sare ee ID-ga ku qoran tahay aad ku dhufanaysaa. kadib waxaa gashaa halkay ku qoran tahay personal profile. kadib waxaa ku soo baxayso fill in personal data. ku dhuf iyadana. hagaag halkan buuxinayno waa first name waa magacaaga, surname waa magaca awowga oo iyaga soo hormariyaan, middle name waa magaca aabaha. inta markaa geliso waxaa gelinaysaa date birthday oo ah waqtiga dhalatay, place birthday-gana waa goobtaad ku dhalatay, shay iska dheh. region-kana waa gobolka ku nooshahay. caasimadaada gelinaysaa, kadib address-ka gelinaysaa, documentiga dooranaysaa waa ID document ah, serial number-ka gashanaysaa, serial number-ka number xasuusnaan karta ka dhigo, document number-kana number-aad xasuusnaan karta ka dhiganaysaa. date issue-ga waa ID-ga waqtiga lagu sameeyay, issued by-na waa waqtigu dhacayo. hagaag saasay kugu buuxsan tahay. waxaa sameynaynaa userka, halkaana ku dhufanaysaa userka doontada gashanaysaa. tusaale ahaan maxamed 2022 uu naga soo diiday 2023. okay, saasoo ku yaalay. marka sidaas oo buuxsanaysiin aad waa mahadsantihiin.